عقاشة السلادين توحجرت كجبل كجبلي يولي باسكدوها وسرد حنان هذا حولها الجبل كجبلي أي منطقة كلنا يكون يشان هوتيل معموس إمقالة الجبلي ما هنقبل أن أسود شدي وسير كوسرد حنان هذا حولها الصومالي لان عبدي أو ظاهر ويقوم هاد عليان دقح دقة وكسمية حفيز كوسرد حنان هذا حوله كوي لنا هيد جبل كجبلي عقاشة السلادين تانية وحجرت كرهد جبلو وهليو اسكدوها وسرد حنان هذا حولها وتشوق جبل كجبلي أي دمان توت كم خراتك عي إن وسير كوسرد حنان هذا حولها الصومالي لان أي go'antahay dhiirigelinta dadka xoololeyda ah iyagoo geesta kalena wasiirka u sheegay in gobolka Gabiley kaalinta koobaad kaga jiro kala horeynta xoolo dhaqashada iyo waliba isticmaalka beeraha loogana baahan yahay wasiirka inuu kaalin xad ka ciyaaro in gobolka laga yagleelo xafiisyo ka shaqeeya badbaadinta xanuunada asiiba xoolaha maadaama ay nolosha koobaad ku tiirsan tahay isticmaalka xoolaha nool waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley Maxamuud Cilmi Xudun oo mahadnaq kal iyo laaba u soo jeediyay wasiirka xanaanada xoolaha uga mahad celiyay dadaalka ugu jira in gobolka Gabiley laga yagleelo xafiis ay ku yeelato wasaaraddaasi maanta ay bishay 13 February halkan aan isku nimideen udalka xajaskar waxaan kala hadlaynaa maanta wasaaradda xanaanada xoolaha waxa jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirkan Cabdi Wadaah kulku yimid bishii 2012 iyo aniga soo magacaabay wasaaraduna halkan wax wasaaraddu xafiiska ma ilahay kulka dabadeed xafiiskii baa ka howlgalay wasiirku wuxuu noo kariyay xafiis oo xafiiska waxa la furo la qalabiyay 2012 bishii tobnaad ilaa imikana xafiisku shaqeynay bishii salaasadii oo ay bishii ahayd sagaalna waxa la furay xafiis halkan galowle ka sameysnaa yaa 3 qol lagu biirinaya waxa kale oo wasiirku uu ballan qaaday in 3 qol korka la dhiso haddana lagu biirin doono deyr iyo talaajadii iyo solar waxa xafiiskii Gabiley halka noqon doono halkan kawaankana dhul baan naga siiyay halkaana waxa lagu sameyn doonaa iyadana hilibka lagu baari doonaa qol waxa laga siiyay kawaanka dhexdiisa halkaas oo ku sii shaqeyn doonaa halkaana waxa laga sameyn doonaa qol iyo deyr oo wasaaradda xanaanada ay iska leedahay halka wasaaradda xanaanada Gabiley ku yeelanaysa laba meelood xafiiska weyn halka noqonaya iyo halkan hilibka laga maamulayo kolkaas sidaa daraadeed wasiirka mahad iyo arinta ku leeyahay sidoo kale cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa dhamaantood uga mahad celiyay wasiirka dadaalka uu ku yagleelayo xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley iyagoo sidoo kale codsaday wasiirka uu si degdeg ah u dhiso xafiiska uu dhagax dhigay ee gobolka Gabiley Allahumma salli ala Muhammad waxaan ka hadlaynaa xafiiskii xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley wasiirku waqti dhaxdii ahayd uu yimid ee uu dhagax dhigay dhamaystirkiisii iyo wixii la xidhiidha xafiiska ama gaari ha ahaato ama deyr ha ahaato ama qolka dhamaystirkooda ha ahaato wasiirka kulley waanu mahadnaqaynaa hadduu xusay Gabiley uu ka bilaabay xafiis kii xanaanada xoolaha waana wasiirkii ugu horeeyay ee Gabiley ka bilaaba waa Cabdi Wadaah ilaahay baa mahadleh ilaahay isku keenay maanta qol intuu keenay xafladan dhagax dhiga xanaanada xoolaha oo inoo dhagax dhigay wasiirku aan ka hadlayna dhamaystirkiisa iyo hirgelinteeda ilaa isku keenay baa horta marka hore mahadle marka labaad bini'aadanka ee qofkii wax ku qabtaba waa loo mahadnaqaa ma ogtahay mar hadduu wasiirkii xanaanada xooluhu ku soo biiray wasiiradii inoo tirsanaa gobolka awal wuxuu ku tirsanaa bariga oo wuxuu moodayay wasiirku inuu bariguuna xoolo leeyahay cidina nagama xoolo badna wasiir horta maadaama ay tahay wasiirkii xanaanada xoolaha gobolka cidina kama xoolo badna kuwa ugu xoolo badan baanu nahay ama ha ka dhoofaan oo ha ka soo galaan dekada ama xoolaha ha ku dhaqmaan dadka ugu xoolo badan baanu ku jirnaa wasiir waxaanu kugu mahadnaqaynaa maadaama aad noo dhagax dhigtay dhowr iyo 20 ay jirtay Soomaaliland
wasiir way jirta xafiiska xanaanada xooluhu wasiir kuna uu jiray laakiin wasiir noo dhagax dhigay adigaa jira waxaan horta kulka horeysa hambalyo u diranayo salaan wasiirka xanaanada xoolaha gobolka Gabiley waa gobolada ugu dhaqaalaha roon la goboladina hab beerood haday tahay xaq xoolo nool haday tahayba inta xoolaha ka dhawto maalin walba la ogi nolosheena waxay ku xidhan tahay xoolaha daan la xanaanayna waxa ma jiraya saacadatu wasiir aad baan ugu hambalyeynaa dhagax dhiga halka noo sameeyay waxaa noo harsan dhamaystirkiisii oo sida odayaasha horeba u hadleen wixii dhamaystirnaa samaysolka ugu horeeya aad noqoto inta wasiir loo diiwaan gashanay ka ugu waxqabad roon noqo ee horta wax dhamaystira aad baan lagu soo dhaweynaa salaanka bacdi wasiirkii ugu horeeyay xanaanada xoolaha dhagax dhiga waa wasiirkii koowaad weeyaa 23 sano dhowr 20 sano ee dalka lagu jiro insha Allah dhagax dhigkaasna ha noqdo ku midha dhala oo dhamaystirmo halkan ee gareeraha waxa ku jira lagu soo ku jira reerahan riya waa dawlad loo hawsha loo baahan yahay weeyaan maarta ad ka bilaabteen xafiisku waxa ma qabtay waxa qabanaya ruuxu dhaqdhaqaaqa iyo hawsha sida loo tiin ugu dhaqaajiyo waana ku mahadsantahay guddoomiyaha wasiir saacad wasiir hawsha aad qabatay balaaran aad baan kugu mahadnaqnaa waana kugu soo dhaweynaynaa ilaahayna ka ajri siiyo annagana Allah nagu anfaco wixii aad noo qabato kuwii maarta ku xamdi Allah naga dhigo assalaamu oo laga hadlayo xaaladda xoolaha ee gobolka Gabiley in muddo ah xafiisku uu jiray hasaatee dhamaystirkiisu uu dambeeyay bishii maalin dhaweydna la dhigay dhagax oo xafiiskii la dhamaystirayo waxaan eegaynaa xafiiska dhamaystirkiisa iyo sida wasiirku uu uga soo baxo tiyo uu ku mahadsan yahay ballanqaadka uu sameeyey haddana marka uu dhamaystiro unbaa laga hadlay waxa kaloo jirta gobolka waxaa ka dilaacay xanuunka la yidhaahdo sombabkaana lama wada gaadho wasaaraddu haddayna lahayn gaadhi iyo dhakhaatiir fara badan dee sida lagu dhamaystira way adag tahay gobolkuna wuxuu u baahan yahay inuu helo dawadii xoolaha lagu daweyn lahaa odayaashu way dhameeyeen anugu waxaan ku darayaa mid keliya qodob keliya oo aan imika halkan laga fikriyin baan malinayaa bini-aadanka waxa xumaa xeer wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka xanaanada xoolaha waxaan ku codsanaynaa in xeer ay kasoo saarto masalan gaadiidka dabeerka oo kale kasoo qaad marka xooggiisa la dhamaysto la sii deynayo ee banaanka lagu sii deynayo ee waraabu meelaha ku cunayo xeer baa loo baahan yahay laga soo saarto oo wasaaradda maxaa ku leeyahay xanaanada xoolaha isduu maqlayaa oo malinayaa in laga soo saaro intaas baan ku darayaa waxaan maanta ka hadlaynaa in iskugu nimid waa waxdaneed waa dan gobol waajibaanay nagu tahay wixii nagu waajiba inaan ka nidhaahno cabdaaw daahir wuxuu ahaan jiray 89 iyo 99 iyo wasiirka caafimaadka dawada MCH-yada la dhigo ee imika la iibiyo berigaa waxaa lagu bixin jiray bilaash oo dadka lagu siin jiray meeshii ugu horeysay laga fuliyay Gabiley bahayd meegar baa berigaan ku ahaa waxaan ku yiri maxaa ku diiday inaad Gabiley timaado xafiis ka dhisto abaalka intee leegna wali waan kugu lahaynay wuxuu igu yiri sanadkan 15 ayaan ka dhisayaa haddii uu ballanqaadkii fuliyay uu dhagaxii dhigay waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan xafiiskii uu dhiso xafiiskii uu qalabeeyo xafiiskii uu shaqaalihii keeno xafiiskii uu dawadii keeno xafiiskii oo shaqeeya ayaan ka sugaynaa waxa ugu muhiimsanina waa gaadiid halkan waxaa ka furan 6 wasaaradood oo sida Hargeysa uga shaqeeyaan bay uga shaqeeyaan ay deegaan beereed deegaan xooleed inay tahay waa in ku xisaabtamo Gabiley wixii ka hooseeya waqooyi ka xiga waxa weeyaan xoololey
si kastaba haatee dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdi Awdaahir uu dhagax dhigay xafiiskii wasaaradda xanaanada xooluhu ku yeelan lahayd gobolka Gabiley isagoo kulankan ay uqaashu yeelatina u daarnaa inay uga mahadnaqaan wasiirka dadaalka uu ka sameeyay waxayna ka codsadeen wasiirka inuu dhameystiro xafiiska uu dhagax dhigay si looga shaqeeyo badbaadinta xoolaha nool ee xanuunadu asiibaan waa Jacfar Awil Harari shabakada wararka ee Gabiley News Network magaalada Gabiley